بغداد maanta waxa ay kamid tahay magaalooyinka ugu khatarta badan dunida laakiin ma ogtahay boqolaal sano ka hor in ay ahayd xaruntii ugu weyneed ee cilmiga xadaarada iyo siraha haddaba maxay tahay sirta qarsoon ee magaaladan dumisay muuqaalkan ayaan ku ogaan doonaa xog horay aan loo shaacin iyo sida ay dunida u qarisay xaqiiqada magaaladani waxa jira meel lagu magacaabo Baytul Hikma ama House of Wisdom meeshaasna waxa lagu keedin jiray siraha quraafaadka iyo cilmiga laga soo aruuriyay dunida intiisa kale sidoo kalena xog laga qariyay boqortooyooyin badan qarnigii 8aad qaliifkii Cabbaasiyiinta ee Al-Ma'muun waxa uu dhisay xarun lagu keedin jiray cilmiga laguna turjumi jiray kitaabta Giriiga Indida iyo Farisiga waxaana ka shaqeyn jiray boqolaal aqoon-yahano kuwaas oo isugu jiray Muslim Christian iyo Yahuudi dhamaantoodna waxa ay ujeedkooda ahaa in isku keenaan cilmiga haddaba su'aal goormee la dhisay magaaladani goormeese duntay magaalada Baghdad waxa la aasaasay sanadkii 762 miilaadiga kuna beegan 144 hijriga waana xilligii qaliifkii caanka ahaa ee Abu Ja'far al-Mansur oo kamid ahaa khilaafadii Cabbaasiyiinta Baghdad waxa ay noqotay caasimadda khilaafadii Islaamka iyadoo laga dhisay goob istiraatiiji ah oo u dhow webiga Dilja ama Tigris al-Mansur waxa uu ugu magac daray magaca Madiinatu Salaam oo micnaheedu yahay magaalada nabadda laakiin waxa caan noqday magac Baghdad oo ilaa maanta la isticmaalo intii u dhaxaysay qarnigii 8aad ilaa kii 13aad Baghdad waxa ay ahayd xarunta ugu weyn ee cilmiga falsafada caafimaadka xisaabta iyo suugaantaba haddaba aan u laabano su'aashii ahayd yaa burburiyay ama goormeesa burburtay sanadii 1258 ciidamadii Mughaalka ee uu hogaaminayay Hulagu Khan waxa ay galeen Baghdad waxa ay dileen boqolaal kun oo qof ah waxa ay guween kutubtii iyagoo raaciyay webiga Tigris waxa ayna burburiyeen dhismayaashii taariikhiga ahaa burburkaas kadib haddana qarnigii 16aad Baghdad waxa ay gashay gacantii Cusmaaniyiinta marna gacantii boqortooyadii Faris haddana 1917 waxa Baghdad qabsaday Ingiriiska laakiin markii ay Ciraaq xornimada qaadatay 1932 waxa ay noqotay Baghdad magaalo horumarsan waxaana laga dhisay dhismayaal casri ah iyo jaamacado inta uu xukunka hayay Saddam Hussein 1979 ilaa 2003 Baghdad waxa ay noqotay xarun xukun adag leh inkasta oo ay lahayd dhismayaal waaweyn haddana sidoo kale waxa ay la kulantay Baghdad caqabado dagaalo iyo burbur ugu dambeyntiina sanadkii 2003 Mareykankii waxa uu duulaan ku soo qaaday Ciraaq Baghdadna waxa ay noqotay goob dagaal qaraxyo dilal iyo burburba ka dhacaan waxaana dhacay qaranjab waxaana dhashay dagaalo sokeeyo inkasta oo ay maanta Baghdad tahay caasimadda Ciraaq haddana wali waa magaalo ay dhib badani ka muuqdaan oo amni xumo iyo dhaqaale dare ay ka jirto gabagabadii Baghdad maanta waa ay burbursan tahay laakiin xusuusteeda iyo siraha ay xambaarsan tahay wali waa la raadraacaya su'aashu laakiin waxa ay ka taagan tahay yaa heesta buwaagtii ugu dambeeyay ee Baytul Hikma haddaba waad ku mahadsan tahay haddii aad halkan ila soo gaartay haddaba isku day inaad muuqaalka like gareyso aadna nagu soo biirto